madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi kulankiisa uu kula qaatay qasriga madaxtooyada Soomaaliland toddobada xubnood ee uu hoggaaminayay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland Sharmaka Axmed Maxamed ayaa waxaa lagaga wada hadlay isla markaana uu daahanaa sidii loo dardargelin lahaa hawlaha kala duwan ee hay'adda shaqaalaha dawladdu ay qaranka u hayso. Waxaa sidoo kale la diiradda lagu saaray muddadii uu socday kulankaasi madaxweynuhuna uu guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo xubnaha uu hoggaaminayay uu ku bogaadiyay dardargelinta iyo hawlaha shaqo ee qaranka u hayaan. waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda uu faray in muddo ku siman 7 cisho ilaa 6 cisho gudahood lagu tirakoobo isla markaana kor loo qaado dardargelinta hawlaha shaqo isla markaana loogula xisaabtamo shaqaalaha kala duwan ee qaranka Soomaaliland uu leeyahay hawlaha kala duwan ee qaranka ay u hayaan. markii laga soo baxay kulankaasi ballaadhan ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu la yeeshay dhammaanba madaxda kala duwan ee hay'adda shaqaalaha dawladda ayaa waxaa warbaahinta la hadlay kana waramay kulankaasi iyo waxa uu daahnaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda ee Soomaaliland Sharmaka Axmed Maxamed isagoo ka hadlaya arrintaasina waxa uu yidhi: waxaa aad iyo aad hay'adda shaqaalaha dawladda marka koowaad ugu sharaf uguna farxada in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay noqotay hay'addii ugu horreysay ee uu yeedho si uu xogna uga qaato dardaaran iyo amarana uu faro. hay'adda shaqaalaha dawladda in loo yeedhay waxay la macno tahay cududii shaqaalaha qaranka oo dhan in la isugu yeedhay. ugu horreyn, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxay hay'adda shaqaalaha dawladdu ka warsaysay waxay hay'addu u igman tahay, waxay ku aadan tahay, iyo mustaqbalka dhow waxaan higsanayno in doonayna qarankan in lagu qurxiyo ama habkiisa shaqayneed kor loogu qaado. waxaan ka warsaynay madaxweynaha dardargelinta tirinta shaqaalaha dawladda si loo tayeeyo shaqaalaha dawladda in laga maarmaan tahay in la tiriyo oo cududooda iyo tiradooda iyo baahsanaantoodaba la soo helo. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland si weyn buu u qaatay isla markaana u ballan qaaday inuu garab iyo gaashaan buuxa ugu yahay in qaranku laba kacleynta degdeg ah u galayo inuu dib u habeynta ugu horreysa uu ka bilaabo hagaajinta shaqaalaha dawladda. hay'adda shaqaalaha dawladdu iyadoo arrintaas ka duuleysa waxay dhowaan bilaabaysay tirinta iyo tayinta shaqaalaha dawladda si loo helo tiro sugan. marka tiro sugan la helana ay noqoto in lagu dabagalo meel la hagaajiyo. intii kulanku socday, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu si adag uga hadlay dabagalka saacadaha shaqada, la dagaalanka musuqmaasuqa waqtiga, in shaqaalaha dawladdu adeega ummadda ay siiyaan, waqtigana u ilaaliyaan, adeeg hufan oo diyaarsan ay ummadda siiyaan, fikir wadaag iyo dardaaran iyo indho soo jeedana wuxuu ku eegay mushaarka shaqaalaha dawladdu qaataan sida loo kobcin karo, halka loo horumarin karo dhammaantoodba. hay'adda shaqaalaha dawladdu ugu dambeyn halka waxay ka celaabinaysaa in tirinta iyo dabagalkii shaqaalaha dawladdu uu hadda furmayo. madaxweynahan aan uga mahad celinay garab jooga iyo bal jooga oo arrintaasi uu ku garab joogsaday. muddada tirinta shaqaalaha dawladda ee la sugayo tirada saxda ah waxay qaadan doontaa muddo 6 cisho ilaa 7 cisho ku siman. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu amar ku bixiyey in inta la sugayo tirada saxda ee shaqaalaha dawladda si loo qaato baaxad weyn oo shaqaale, in 7 cisho dawladdu aanay qaadan doonin shaqaale cusub balse ay kala hufi doonto intii hore shaqaalaha ee qaranka u diyaarsanayd. arrintaasi waxay bishaaro u tahay dhammaanba shaqadoonkii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dhallinyarada ahaa in loo kala hufayo shaqadii hore ee isdhex taallay si loo helo shaqa abuur wanaagsan, si odayaasha iyo waayaaraga dalkeennu ay u helaan hawlgab wanaagsan oo qaranka uga baxaan, si aan usoo ogaano da'ahooga, si hawlgabkiina si wanaagsan loogu sagootiyo, isla markaana gacmo aamina loogu ogaado dadkeenna da'du heshay laakiin dadaalka badan qaranka u soo galay. hawshaasi maanta bay heshay taageeraha madaxweynaha iyo baljoogsigiisa. waxaan ugu bishaaraynaa dhallinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland in shaqo abuur wanaagsani uu halkaas ka soo bixi doono. waxaan sii goodinaynaa cid walba oo doonaysa dheefta qaranka inay qaadato laakiin aan u dhabar jabin, aan doonayn ummadda inay u adeegto laakiin ay hesho cashuurta dadka laga guray inay ku mishaar qaadato, iyagoon doonayn ummadda inay u adeegaan iyagana goodiba u tahay. waxay bishaaro u tahay shaqaalaha dawladda ee dareemaya in siyaasadahooga iyo horumarintooda iyo howlgabkoogaba ay ku hortaagneyd in xogtooda la helaay inay maanta hawshaasi soo bilaabmi doonto. hay'adda shaqaalaha dawladdu waxay uga mahadcelisay madaxweynaha kulankaas oo ku qaabilay qiimeynta uu siiyey iyo sida uu fahamsan yahay una dareensan yahay cududa shaqaaluhu la kordhiyey inay tahay qaran tis qaada, shaqo horumarta, iyo qaran dhammaantii u wada jeeda horumar dheer inuu higsado.
أحمد سكي داير حسن يا عبد الله علي صودي وربعين تقرن كصومالي لان قدها قصر جمدعتو يدا صومالي لان إيه هرقيساء